السلام عليكم. halkan waa Hanweyn Media hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeena, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaa goor kasta oo noqon dhiirigeliyaheena koowaad. waad ku mahadsan tahay booqashadaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودياشنا قيمها يا قايها نجمدن مالكستو جوجتن waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. muuqaalkan insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan ku baran doonaa qaabka loo kordhiyo xawaaraha kombiyuutarka gaar ahaan Windows 10 kombiyuutarada ku shaqeeya. qodobka koowaad ugu horeeya waa in aad shaqada ka joojisaa programyada kombiyuutarka marka uu soo kacayo la soo kaca kuwaas marka waa inaad shaqada ka joojisaa si kombiyuutarkaagu u noqdo mid aad u fiican. waxaad imaanaysaa qaybta loo yaqaan taskbar halka hoose halkaasi maaw muuska dhankiisa midig click kadib waxaad ka doorataa qaybta loo yaqaan task manager. markuu sidan kuugu soo kacana waxaad doorataa qaybtan ay ku qoran tahay start up halka jugsi kadibna waa kuwa applicationada soo kaca marka kombiyuutarkaagu uu soo daarmo mid kasta uu saaran yahay enable waa mid marka u suura gashay inuu kombiyuutarka la soo kaco marka aad soo daarto kombiyuutarka markaana kombiyuutarka uu si dhaqsi ah u soo kici waayo. waxaa sababayo culeysyada applicationada ay ku kalifayaan kuwaas oo iyana iskood u soo kacaya. marka mid kasta ay ku qoran tahay enable waxaad dhahdaa disable. hadda dhammaan aniga waxay yihiin disable waxaa kaliya enable laga dhigtaa midkan Windows Security oo antivirus-ka ah. haddii tusaale kan oo kale ku yahay enable tusaale enable ku yahay kasoo qaad sidaan oo kale markuu enable kugu noqdo haddaad rabtid inaad kala disable isaga ku dhufo kadibna qaybtan hoose ee dhanka midig disable ku qoran tahay ayaad gujinaysaa kadibna waad aragtaa halkaa inuu kuu full disable. marka haddii programmada ay badan yihiinna dabcan sidaas ayaa enable looga qaada oo disable looga wada dhigaa. inta badan programmada marka lagu soo rakibo kombiyuutarka sida halkan ayay si toos ah u soo aadaan iyagoona marka la soo kacayo kombiyuutarka marka la soo daaro. marka fadlan markastoo program cusub ku shubato kombiyuutarkaaga halkan waxaad ka dhigataa disable. qodobka labaad waa in kombiyuutarka aad ka masaxdaa ama ka tirtirtaa dhammaan faylasha aan muhiimka ahayn ama aan loo baahnayn. si aad hawshaas u fuliso waxaad imaataa qaybtan kombiyuutarka halka guji laba jeer ku dhufo. markuu sidan kugu soo kaco waxaad imaataa qaybtan ay ku qoran tahay local disk ama qaybta C halka ku dhufo kadibna waxaad imaataa muuska dhankiisa midig kadibna qaybta ugu hooseysa properties-ka ka dooro. markuu sidan kugu soo baxo qaybtan generalka ah waxaad ka doorataa qaybtan ay ku qoran tahay disk clean up halka ku dhufo kadibna waxaad ka sii doorataa qaybtan ay ku qoran tahay clean up system files halka guji markuu sidan kugu soo kaco waxaad ku dhufataa qaybtan okay jugsi kadib wuxuu ku dhihi doonaa ma hubtaa in si joogta loo tirtiro faylashan. waxaa leedahay delete files ugu dambeyn waxaad leedahay okay ha ka walwalin hadda waxaa la tirtiray oo la masaxay dhammaan faylashii aan muhiimka ahayn ee ku jira kombiyuutarkaaga ka buuxin lahaa qaybta memory-ga. haddaba muuqaalkan waxaan ku baranay laba hab oo aad u fudud isla markaana kombiyuutarkaaga ka dhigi karto mid aad u xawaaro badan isla markaana si dhaqsi ah u shaqeeya marka aad ku fulinayso howlaha ku gaarka ah. haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo boqoto channelka waxaan ka codsanayaa inaad subscribe inoo saarto like share iyo comment aad inoo siisa muuqaalkan. tani kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.